aniga kulmiga soo galay oo wasiirada iga dhigay. Dowladda saaxiibkii wuu yimid. Markuu ii yimina wuxuu igu yidhi warda xisbigii aad geysay oo anigan aad ka soo baxday ana waan iskaga imanaa shaqayinto. Weli gacantayda biyo may soo gelin, laakiin biyo ilaa 1400 oo booyadood gaadhaya ayay noo u ballan qaadeen gobollada Bari ay ugu tala galeen. Waxaa la arkay kulamo dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xaashi oo hore xisbiga looga saaray in badan xukuumadda kulmiye dhaliilayay. Arrimahan ma la socon karaa waxa socda isgaashaanbuureysi jeegaantii dib loogu soo noolayn? Berigii hore anigu beel baa raaday, imakana beel baa xayraansan. Soo garan maysid? Beesha asxaab bay u leedahay kursiga gaadho. wax muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay wariye Samafale Cabdimalik Sheekh Muuse Culdoon oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex sheegtay inaan wax dambi lahayn isla markaana weli sii xidhan arrinta Culdoon, mudan wasiir waxaad kala socotay? Qaraxisnimadu waa iska qunbulood oo qunbuladaasu ma sahlan mala qarxiyo. Waxaa jiray kulan isaguna dhex maray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaha ama murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciirro. Kulankaasi wasiir isaga ka waran maxaad kala socotay?